السلام عليكم. فرح لما كان ده يقوى تمش وحين كما عرفي لكن عاد بني السلام يا هلال هلال يا عاد بني السلام يا دمانتين بهد يا عاد يا عاد يا عاد يا عاد يا سلام كش يا لابتا كصو قوضي اي انا دكو سلام يا عاد بني السلام يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحوين قلن دمبه وعنه ونكسن وقرح والليل و ونمعذي الله ما بانتين وحبل اي مجدان برالي مسو شيقين انا هاي ومسو انا هاي صومالي يا أنا هاي صومالي بلو لما سو شيقي لما قول عليك أخا قد لا هي يا خالي صاف من سؤال معنا بني السلام يا سلام فسلام نقول قال سماك السلام يا سلام حبيبي قال قال كسر قاضي بنك السلام يا سلام تا أولا يعيرك يا سماك نحذوه بعد وين شيء كذا يا سماك نحذوه مرك أنت السلام يا سي شهر قرية oo maxay tahay si gudbiya hadda aad baan islaamayaa Sara ma sajgaagi Sara dambiya xasaladood in kaliisa wallahi billahi talla ila xalay tolo dhan waxaan la dagaalamay oo aan la caytamay ummad aanan garanayni balad waxa la aragtay rag tumar sheekaysanaya Sara waxay soo jeedisay challenge hablaha ألا هذا هاي حبلي أدين كوبلا سنابا أدين كوبلا في الترا أدين كوبلا ماي كبا إسوسا صور أو إسوسا دقة إن يعني خلصوني ذهب بحسنتي ويو تيجي لكن س وحنا كي دبات ركوف فرن يا فك دبات ركوف فرن تايم أنا كيو إلا حالة تولودن يعني عيدا يوحى كذا عيا أنا وحنا صدق ما وحنا صنع يعني ما marka siyaasad laga hadlayo waan gartay waxaan oran jiray allah ma hada siyaasad iyo waxa ay xanaaqayaan ma hada adeerkood ba meesha ama lagu jira ma hada adeerkood badan ku qaba ma hada ayaga dan ku qaba siyaasad iyo waxa ay laga hadlo dadba isfiilad dad ku kici jirtay I know aan soo jiray naftada oo qocan soo jiray waxa isfiilad dad ku kicinay iska daa dadkan ilaahay caafimaad ha siiyo qaar badan baad dadan dhigan ku kacaya dhaqaatiirta la dhigaya mo ya boy markay wax ka sheegtay waxa ka soo saaro dhigaya sirada weyn marka aan waxaan uga hadhayba ka hadalkeeda iyo dandaantigeeda iyo siyaasadda waxaan uga hadhayba dad farabadan ba yaani dhikar ku dhacay oo isfiilada ku kacday oo dhaqaatiir tala dhigaya ee gahaada marka waxaan sib dadka xanuunsanaya dhaqaatiir tala dhigayo utub oo waxay caafimaadkooda ka talin waa ka tali waan iska daay inantaa saara xalay tolo waxay iga yaabiyey aad iyo aad iga yaabiyey la shalay tolo faja bay wiyaab bay u dhacay inantaa saara baa soo jeedisay challenge ay leedahay in waxa hadda kalsoonidaada ha bisantay adoo bilaabay kaba adoo bilaasnaaba adoo bilaa waxba meesha ay soo dhigay okay waalkeen meesha soo dhinaan ugu yeenaya isoo eegar aan noqdo shimbirina bac inta ay baan u sidaa moqti shimbirina waan soo qoodinaya waan lugaynaya malaha qarba internet ku xeer xiyaan marka hadduu yara googo ya
haduu iga yar googo raali waxaan qabsan insha Allah. Wadana waa lugaynayaa oo qayqaylada inaan badiyo maraba waa aragta wadadii wadadii basaski iyo dadkii iyo dad walba deway waa maraysaa marka dadkiina respect yaa yaa oo ma la arkaa war ma lay jeedaa internetka ayaa tagtagaya miya I have no idea ma internetka ayaa tagtagaya mise aan mooday mise anyway hadal iyo dhammaantii inaan taas aa waxay soo dhigtay saare challenge horta ma lay maqla war ma lay maqla horta codkaaga baa hee walle walaal imika ma lay maqlaa wabahaa soo qora hadday maqashaan hadday maqlaysaan oo si fiican ay arkaysaan barhaa soo qora can you ha ama maya midun soo qora please codka haddaa maqlaysaan ama ha ama maya midun isoo qora please ya ah ima ima qorax kulul baa jirta wallaahi ma lay maqlaa okay thank you very much thank you very much sara marka wax aad iyo aad iga yaabiyey soomaalidiiba challenge-ka habluhu ay ku dhex jireen hadda waa dumar waa hablo hablaa is challenge karaynaya what maxaa adig kaa galay nino maxaa adig kusoo dhex geliyay faarxow maxaa adig ku dhex qaadsiiyey ebelow yaa raggii waaba meesha ka dhammaan laaba yaa ay balaayo xabaar kii ugu qosolka badnaa wuxuu ahaa kii yidhi naayaahe wuxuu igu yidhi naayaahe 24 hours-ka samanka naayaahe waxaad soo gashaa facebook marka aanu kula hadalnana waxaad tiradaa nin ma baahni nin ma baahni anigu nin ma baahni haddana wuxuu yidhi sawir baad noo soo dhigaysa markaasaad wuxuu yidhi naa leedanka naye ama meesha ka fadhiiso ama aanu ku qabanay chanas nasiib igu yidhi mataqana ma aqaani meel xari meelugu yihi ma aqaani wuxuu yahay ma aqaani waa qofka bini aadanka ay halkaas nan magaciisa ka arka un ma fahanta codkiisana waan maqlo in yar biiso duuba laakiinse xaraam caleyga qof kula hadlaya brafit kula hadlaya inaad codkiisa mir soo dhigtid waa weyn waa ceeb weyn ceeb weyn laakiinse waxaadii aad iga yaabiye wuxuu igu yidhi dhigkar baad nagu haysaa buu yidhi aad iyo aad 24 saacadood markaasaasa fadhida waxaa leedahay nin ma rabo nin ma doonayo nin aanugu caynka nin sidan baa leedahay buu yidhi haddana wuxuu yidhi annagii unbad wuxuu yidhi haddana noo soo dhigaysa sawir markaasaa leedahay challenge baa ku jira iyo challenge ugu jirtaa buu yidhi hadda waaba dagaal caadi caynkaasa yaad ugu jirtaa challengeka waxaan wuxuu yidhi yaa naga qabsada waxaan ay ilaah baan ku dhaartay dhiikar caadiyaaba ku kacay saa waxaan yihi waryaah war limkaa aqoonsaday dadka teede dadka 10 meel isugu yimaadaba inay 8 waalan yihin imikaan aqoonsaday oo 2 ka miiri qabaan waxaadanay waxda rasuul ya na facebookan baabana dhibaya buu yidhi dee hadduu ku dhibayo ardo walaalo defect ku sameeyo iskaga tago iska xiro gurigaaga iska fadhiiso ya eg waxa jirta sometimes bini aadanka ay caqabada haysato ma fahanti caqabada hadday ku haysato dhibaato ku haysato you know anu kuma oranin qof bini aadan oo bilaa caqabada oo bilaa dhibaata abaa jira bini aadanka ilaahay oo dhan qof walba dhibaata goonidiisa u haysato ma fahanti laakiin hadday caqabad iyo dhibaato ay ku haysato waxaan kugula talin lahaa dee efekti ku samee facebookaaga iska xidh dadkani waxaan hadii buuqan iyo waxaan iyo dadkani iyo balaayadan iyo waxaan isdhex marayo iyo kolba waxaan lasoo dhigay iyo waxaan hadday maskax waraar kugu noqdeen yacnii yaa iskaga bax yaa ku khasbay ana andersan ma qof baa qof kale oo bini aadan uu yacnii suxlanaa buu noqon karo oo u xixinaan karo
ولا خاص بك راح يا ما لي خاص بك راح لا بدك داشي اي رون اندرسان انا وقف كان الربين انا ناركو وقف كان الربين انا ناركو ان دوان سكحرا وين دليت قرايا ان هو ذا كسارا تبتم بقى دمبيس سانا نقف كاي سو ارغا اني سو دمبيس بيكوز بو غرا وقف كم واتس ذا بوينت ماركا قف كان فرح مباي هيس والله بالله يا فرح اهل يا الحب هيس يا وكم الله بحدا هيس مستانس سو مشكله صحته والله بالله شو كلول ويان عاد يا عاد بكلوش مكا سعد يقرح كلول هادا تكون درت واحد نقنسة نار ايه تولى الله محيط هين قراء أحمد سعيد هين ولا الحافظ لن دقنا هاي تو حافظ ولا لهم لندن وكم إذا هادانا كاكو سوق قريم كحافظ لن دقنا هاي تولى الله واسكما شو واسكي شو شو فيديو يا انتظر بضان ونقل أيا ما شو كتر مكما هو ناك سنة قفك بنا هادان كاي ومر وربا صور دقال كاي ندرس كيسي وحس سنو قوت وحفي عنما مدة كله ده كان إيه مش كتيرة ده فربضن فربضن بكتيرة أو عن حالتي أو عن عفنا طبعاً بقى كتيرة مبان يا كوايكون هاي توي والجودي له هاد ملك بروفايس والجودي له هاد لايف كوارك والجودي له هاد أهو حلالي من البلاد الدنيا ذا إله هاي عبايتهم بابا يقول ترى بمحى بسرعة سوا وش هاد البلاد يا ولا هذا بقى كم مرة يساعي لا بنكون دارشي بقى كم مرة يساعي يا وحن بنقضي بقى ضيء يعني قضي وحن نقضي يعني خميس كسوق عفوت على سبحان الله يا إن مركي مري الله الله جلالي كاتس وربح والله ياش خمسين ستمر ووصي قابتا وكوصي عرارا كربوسي تغا يا قال اذن محمود ايسا انان محي طايا ين لقوها وصوقا وستان شاستيني مودا يا انا انا عدواد بابا هيسا تمان طورنا كربا عدواد سوالكو حاسكو في عين سوالكو حاسكو في عين سوالكو هلكاد حيت هو استرين سوالكو تصفر بدن بقى واحد مده سوالكو ينو قاويه لكن اي بليف سوالكو ينو عادي او استرين بيكوز شركا جي ما صور ايو عبايه دي ما خمرنا حاجه هري كاغه دغيسا من حاجه دمبه كلنا وابا كلنا وابا كوكو عرريسا با يا ما كان سوالكو اد في عين لكن سوالكو جعلها لكن عبايه دته وحنا شبكا اي بقى والله حيسا والله يا anyway حويا هذا الكذي كبرينه رجيش اللي تقول لي سو عايزه حي سو عايزه حالي دي كسمية مدم بيبان اللي خجالي حبلا إسك كفتمية حاني دخو سين بقى هاي حبلا أنا كفتمية كفت كأنا جاي حبلا أنا قد حي محاي دي سو دحكي لي محاي يعني لعي تمسن بليش يعني iga dadiciimku watan la yaabnahay ee iga yaabsa weeyaan ya qaar baan inta luqaysoo qaar xigu leeyo taqaan qaartay wax ku weydii wax ku qabtay mi hadal hayn u fahmiyay wax ku taliyay wax ku qabtay iyo wax ku qabtay iyo wax ku taliyay fahmiyay ya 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 allah ya subhanallah كيف كانت انا كاحب يا وحكو قبتها
wax ku qabta iyo wax kuu taliya iyo wax faamliya iyo wax ku cagaha dhulka kuu dhiga iyo wax miyaana lahay. Subxaana allah, subxaana allah, yaa waa naqas ku dhegi dhankaad eegtaaba waxa weyaan kuu dareen. Subxaana allah, subxaana allah, naqas ku dhega maxay tooy aan sameeyey. What did I do? Maxaan sameeyey, yah wax weyn waa wajuuqha odhanin dhanka ha eegin, dhanka ha eegin, yacnii tabtay u yiraahdaan naagay ama xabaal ha kaaga jirto ama nin ha kaa hayo ayaa ka dhaba. Wallaahi billaahi talaah waa ka dhaba, yah yacnii waxay og yihiin gabadha nin haddii gacanta loo geliyo, ninkii Ilaahay caqliyo maskax siiyey ee garanaya qofkani waa qof binaaadanah kula mid ah oo xoriyad u baahan oo adigu naftaada se wax ugu baahan tahay ugu baahan, yah mooyaane intooda kale faraha badan leh gabadh markay guurtaan waxba haysaan. Yacnii in iyaga loo dhiibo lagu yidhi yacnii da intaad dhulka dhigtay ku duuso guri ku xidh yee intaa la soo bixi waxay hadda aada ugu taada xakum qasho guriga markaad baa kalagu gala qaar baba waxay aaminsan yihiin iyaga qurba jooga baba waxay aaminsan yihiinba albaabka marka lagu garaaco gabadhaadu iyo albaabka furin telefoon ku sida tagtaraada xaaji albaabka ma furi karaa, yaa ayayba aaminsan yihiinba shaki bay wada qabaan saasay wada durdurinaya highway bay magaalada ku wada socdaan dhiikar baa ku wada kacsan nabigeena maxamed ha ku saldhiyo cagaha dhulka dhig cagaha dhulka dhigays dejiye mafahanteen, yah adduunkana saa laguma dhaqdo waxa u wada gubateen oo wada dunteen guryaheenna u wada dumeen xaasaskiina wax haysan weydeen dhikar baa wada qabtaan wallaahi billaahi raga, yah wallaahi because anigu waxaan idin ahaa shaqay toole gabadh wanaagsan amaani nabadayadu waa inama wanaagsan nabadayadu waa caanka nabadayadu waa sida anigii waabay soo doonateene waa arrintiin waxba idin dhiban anigii way soo doonateenba, yah inaga qabta waa inan loo raadiya walaal maxaa ninka igu raadinaysaana waay for what reason, yah maxaad ninka igu raadinaysaa ii sheeg for what reason. Waxaan qabaa oo aan qabaa war kululaayay hayaay waayay ka dhacda idiskeeg may waxaan qabaa oo aan qabaa anigu oon aaminsanahay qofka bini aadanka ah haddaad ixtiraam weydid aad aaminsanaan weydid qofkan waa qof adiga kula mid ah oo kula siman waxaad u baahan tahay buu u baahan yahay ee ixtiraam haddaad garan weydid baabaa kacay wallaahi billaahi talaahi baabaa kacay, yah sorry alaykum asalaam walaalo walaalo aad baa kuu salaamaya, yah dad dumatee waa lagu gunic xaqooda walaal dad dumata waa lagu nici qofka bini aadanka even xitaa hadduu xumaado, yah lama naco wuxuu leeyahay chance buu leeyahay wanaag baa lagula hadlaa wanaag baa lagu soo dhaweeya naxariis baa lagu tusaa laakiin saadinka naxariista waa idinka guurtay, yaa naxariistii ayaaba hawada idinka tagtay oh my goodness waa la xireeba sorry okay may waxa weeyaan waxay u xidheen waxbaa ku dhacay gudaha malaa alig iyo waxbaa ku furmay biye iyo waxbaa ku furmay markaa way xidheen oo male akaasuu kasi ibsan sharaabkale halkaa kasii ibsanaya waxaan idinku weydiiyey anigu mayhi mid heeradumisa mayhi
eeraha bilcadakaana waxaan jeclahay inay tiirsanaadaan ay dhismaan baraadii aad u jeclahay. Qof xunna ma yihi oo jecel inay xumaanta aqaana ay badato ma jeed ma yihi, laakiinse waxaan idinkoo talinayaa qofka bini-aadanka ah haddaad u qiimo weydiisa naftaadoo kale alla jeceshahay, haddaad qofka bini-aadanka u qiimo weydiin mushkilad iyo problem ayaa idinku furmaysa, ma fahantee? Mushkiladda iyo problemka aynagu furmay markaa soomaali haddaynu nahay ay faamiliyadoo dhan u dumeen ee heerihii oo dhan u kala yaaceen ay u wada joogi waayeen waxa weyaan waa mushkilada. Waayo respecti meesha ma yaallo, ixtiraam meesha ma yaallo. Ninku gabadha marku guursado wuxuu haystaa yacnii inay tahay wax isaga loogu talagalo iska haysto oo suu doonuu ka yeeli karo bini-aadan ba aanay ahayn ya markay joogtaada uu ku leeyahay naag baa tee maxaad talaysaa, naag baa tee maxaad sheegaysaa, naagaha kula midkaaba saasaa lagu hayaa maxaad sheegaysaa, waxyaaba caynkaasoo kale ah oo waxyaaba heeraha duunbaan ya waa waxyaaba heeraha duma waa waxyaabaa mataqaana guryaheedii ka wada dumiyey waa jabka iyo balanbalka waddadan ba quruxdeeda eega siday waddadan u qurux badan tahay ma aragta. Waddada ma arkaysan quruxdeeda ya eega سوق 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 يا هاي خير هي نسي اوه ماي جاد فور ا لونج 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 تايم كول بوكسي اذن دد ما يسوق قلن غانتين والاقا قوري برا لاي قوري that's why we I شانو نوضي كول بوكسكي لاعك تلقى درسين شري برقي وحري berigii hore clean nadiif waxaan jiray u hagaagsanaan jiray kasta dadka isticmaali jiray imika cid isticmaasho ma lahe cid koolbogas imika isticmaasho ma lahe ka warama ya walaahi walaahi saasoo noqday haddii aanaad mataqaanaa isaa isu cadiin meel nu geli kartid meel allaalihi meelaad geli kartaa ma jirto haddaan isaa cadibnay mushkilad baa jirta taa dhibaataa jirta. Where is that? Thank you. How are you? Good? Thank you very much. What does it mean? No, it's all right. It's okay.
Yeah. Hello, sir. How are you? Good too. No, one is not gonna stop me, innit? Hello. If they stop me, I will come back to you. Alright. وين كنت جبتها؟ مقالد واشد انت؟ مقالد واشد انت؟ سيكرا سيسكي لا تتقال ميتس وين أي قوينة ما دام ستاربكس كي واي شراب انسي يشلين فانت يعني يمكن غسر لندن شراب حسي تول روح انسي تام ما نستر بس تا I like this shrub yeah monster شراب كان ماركت عاد ما نفعل لكن بدنا مع بي هذه أضحوك بدنا شفن كورتا أي أدي أدق بضن لكن مركا عن وعي ما أعرف وح كل عبو كم بان وش على هيو أن سك عبا إلى وفحن ردن كا وح وش علي هي نفط اللي مدي له حتى مركا أدي أدق حن وش على هاي شراب كم سوكا بلان بان دين قال ما انت ان بلا هاي دين كرفي سوكا meel aan idin fadhiistay isugu wax yar That's my car. Yeah, are you giving me ticket or what? No. There is valid session for that one. Okay, now white one, right? I'm just playing with you. That's not mine. That's not mine. No. No. There's valid session for that vehicle. Okay, alright. Yeah. Well, I didn't know how you suck up a lot. What are you? سوي شراب مربتان you guys wanna drink? Or drink مربتان شراب مربتان yeah imkaan idin la hadli karaa ina sheekeyn karaa imkaan idin la hadli karaa ina sheekeyn karaa waxaan idin weydiiyay waxaan waxaas oo dhan soo maray ayaan u soo carareen u soo lugeeyay waxay ahayd shimbirahaas inaanan maxay tahay
أنت وجيو عن صوصي رودي أيها هاي طلبات وحندونا يعين أنا ويديو عبد المالك هذا الأباي محمد عبد المالك وداعي فري عبد المالك ولا حرايا you kidding with me ولا الجاريك يقول قاعد تسوي على مسكين ماذا ما قاطع ولا الجاريك أنت فرع بدون لي مكاه ونسك داعي مع عبد المالك وداعي ولا عبد المالك سالو هيا مع حك وداعي قول ما لحري إلا حالي طالع أنا في السوشيال ميديا بمان دا داونين because you know why المالك والله وعيالها معجن وينك ما ما لبيس سكر يوم بحال كوال وقش هيك حد جيسي ترى دول الدنيا ماني حشومبا يا شالي مك اللي سودا يا مانا هاي نصنات كحنا يوم كدرت خلاص صدنا محل واحد واي for what reason بالله مو أقيم بو والله والله عدك يا سيدي محمود يوسف سلام تبقرتو يا ذا كوتاجي أدب كو سلام يا ألف لو وق سلام يا شيخي أبارس أيا حري ها وما أنت دوي تولك هاللي يي تكسي يا أبارس ده هرتو والله لورت هاده تكسي يا أبارس مركه هرب عبد المالك وحي لو حري سوبت لو حري أيها هن فامسة إن لما أنت بقولوا أقول وحلو حري عبد المالك هنا هيد أقدر تسير راح يصير يعني تسكو سير راح يصير يعني هيك لما أنت بقولوا أقول عبد المالك وحلو حري هنا هيد إن تكسي قبر سمر كهرباء إن رنتي إن ماشى لنا دولة كم شرتو وإن أقول هيد تسكو فريد من هايستان تسكو عقابين ما حل كران أنا جاي هلك هتشوجنا ayaa waxaan kugu wadi ka fadhi karla oo maal walba ay kaas weerareen maalinta aad afka saa u kala qaadid weerar xadle oo cir iyo dhul ayaa lagu soo qaadaya halkana laga soo report gareynaya halkana laga soo report gareynaya xagana laga soo galiya 19 yacni bal lagu soo diraya ay waxaan kugu dhigayaa amanka ilaahay basuuka keenay marka dadkan wax weeyaan ma ogola in la sheeg sheego oo laga hadhalo arimahooda iyo wax qasanayaan iyo wax faraa kula jeeyaan in laga hadlo dadkan ma jecla mana ogola ma fahantay waray xumaantahay waray wanaagtahay dadkan ma ogola marka aanu abd malik waxan ku dhaliilayaan aad iyo aad ugu dhaliilayaa dugsigaas wuxuu ahaa dugsigi markii horeba lagu xiray markii horeba xadiga abd malik wax kale muu kooskareen laakiin wax kooskareey wax ah yani de dugsiga abarso uu ka hadlay inta inta faraha badan leena uu xidna sanad dhan ayuu xurriyadiisa ku waayay oo sanad dhan ayuu inankaasi jeel fadhiyo ku xidna ya marka wuxuu sanad dhan xurriyadiisa ku waayay sanad dhan ku xidna haddana inuu dib ugu noqdo abd malik ka hadlo runtii anuu xiraato wax aad iyo aad u khadab beelatay in wala arkaa dadko dhan way wada arkaan dugsiga waxa lagu sameynayo to qofkii ilmihiisa geysanayo doonaya ilmihiisa inuu dhaqan xumo iyo waxa uma taqana dhex qaado uu bareeraya walaahi billaahi talaa isiga la jirtaa imika waxa halkan buu dhan waxaan joognaa eeneen gaalaan joognaa oo meel buu xin kaniisad qowda ka hayso ya dadku waxay ku dhaqmayaan iyo waxay sameynayaan ayaga la jirtaa ayaga la jirtaa ama ha gaaloobaan ama maxay tooyeen waxay doonayaan ha noqdaan ama kuwa la sheegay leeyahay khaniisi weyn iyaga oo iskuulka furtay ha raacaan waxay doonayaan laakiin dadku iyaga ayaa choice-kooda leh qof weyn oo dhaqaaqay oo kiir waxaan sameynayaan ma soo celin kartid mana qaban kartid hadaayaduna xagga Alla ayay ka timaadaa ma fahantay marka anigu waxaan qabaa oo aan ogahay dugsigaasi inuu yahay dugsi maxay tooyeen dadkuna ay ka wada qanacsanayeen wada ogeyeen imka bishaweynta Soomaaliland degan oo dhan way ogeyeen dugsigaas way ogeyeen way wada ogeyeen waxa lagu hayo way wada ogeyeen waxa meesha caruurta lagu dhigo way wada ogeyeen way ka wada baxaan marka qofka intuu caruurta ilmihiisa intuu gacanta qabto iskuulka geynaya ee u badheeraya ya dasaga ilaahay kala xisaabtamaya ma fahantay dasaga ilaahay kala xisaabtamaya marka aanu abd malik waxaan ku dhaliilayaa oo aan ku dhaliilayaa this time wixii shalay toola lagu xiray uu sanadka xabsiga ugu jiray inuu haddana maanta dib ugu noqdo oo ka hadlo runtii ma ahayn anuu maalintii dhaway toola midda kale waxaan aad iyo aad uga naxay adalu muuse leeyahay ayuu soo qaatay cabdimaalig uu reaction ka bixinayay waaba dee iska caadi ma aragtay inama intay heesa soo qaataan yarada heestan reaction ma ka bixinaya ayuu heesta wan ka hadlaya kale hadalkii muuse ayuu intuu soo qaatay buu reaction ma ka bixinaya buu yiri ma fahantay okay adduunkan xor baa la wada yahay wana la hadli karaa qofka duntidna waad ka hadli kartaa
laakiinse inkastaanu si xun buu aan uga hadlin haddana qofka ka bixinaysa hadalka eed ka hadlaysa waa qof nuuciya ya qofkaad ka hadlaysaa ee alladeed uba wax dhiganaysaa waa qof nuuciya waa qofkii shalay toole xadhigga kugu hayay shalay toole ayeer yacni xoriyadaada ku diida aad ubadkaagii iyo noloshaada iyo waxwalba intaad u seegto ayeer aad xabsiga u fadhida weyaan qofkaas ma fahatay inaad haddana isagii dib ugu noqotay tale isagii hadalkiisii dhabtaabanba reaction ka bixinaya yacni waa wax aad iyo aad ila qaltan habeeniga ilaahayd cabdimaalina uu qalad ku sameeyey weyn qofka markaad ka hadlaysay ha noqdo qof garanaya xaquuqda bini aadanka qof garanaya yacni maxay tahay bini aadanimadu waxay tahay qof garanaya waad saxsanaan kartaa waadna khaldanaan kartaa ayaa laga hadlaa oo laga faallooda laakiin qof intaasiba ay ka dhaga xidhantaha garanayn inaad ka faallootid oo weliba isagu baawarkii maanta ku haya baawarkii gacanta ku haya oo weliba isagu wuxuu doona kaa yeeli karaya inaad ka faallootid ka hadashid maanta maaha haddaad ka hadlaysid waxaydana dib isaga dhigatid intay situationkan dhinac u dhacayo muusi tegaya alles intuu muus meesha ka tegayo bal hadday inaad dib uga dhigatid bahayd markuu meesha muusa ka tago dadku kugula fakara oo ku aqoonsanaya oo maxay tahay inuu ku dhagaysanayo is odhanaya de hadalka qofka bini aadanka meel buu u socday hala hubsado is odhanaya inaad de waxay la jaanqaadid ood markaa mataqaanay dadka aad mataqaanay la bahalgaysid bahayd laakiin imika hadalkan imika taagnaa wallaahi habeenkii dhowey toole markii luqa laygu soo diray aan yaro daawaday halkaas ayaa waa naxay wallaahi halkaas ayaa go'day ka waran because waxaan uga naxay waxay ahayd because waxaan ogahay wuxuu ku kacayaan ogaa ilaaha baa igu ogay wuxuu ku kacaya ayaan iska ogaa muse wuxuu ku kacayaan ogaa ma fahanta ninkan waa ninkii dad dan jaal ku dhigay waxaa laygu yiri local baata inaan yar baa wuxuu soo qoray muse waa local oo jaal buu dad ku dhigo ku xidhay ya xoriyad dad ku waayay ninkan waa ninkii dadka ku xidhay jaalka ku dhigay whatsapp ayaa lagu sheekaysanaya xantaydi baan soo ogaaday waa dadki ninka dadka ku xidhay jaalka ku dhigay ya ma ninkii waxaa sameynayay ayaad adiguna intaad isagoo adoo waddankii jooga ya waddankii adoo jooga ayaad adiguna intaad meel soo fadhiisatay cabdimaalik afka furataa tiri waxaayo how come I don't understand wallahi billahi I don't understand qalad weyaan qalad aad iyo aad weyn weyaan waa qalad aad iyo aad weyn weyaan runtii anigu qalad baan u arkaa inuu kaba hadlo ma ahayn inuu afaarahooda gashado ma ahayn inuu dugsiga iyo wax lagu watay wax lagu walaaqinayaba inuu afka soo mariyo ma ahayn yacnii waxaas waxaad xoriyadaadi ku weyday waad ogtahay jabka iyo balabarka iyo dhibaatada ka soo socota yacnii inaad ka faallootidba ma ahayn yacni who cares qofkii u bareeraya doonaya ilmihiisa inuu waxaa noqdo halkaa iskuulkaa geeyo waa u furanya ma fahantay so go ahead dee haddaad doonaysid ilmahaaga inaad meeshaa geysatid te go ahead geyso waay qof maanta ay ka qarsoon tahayba ma jiree wallahi inaanu jirin qof ay maanta ka qarsoon tahay mansha waxaa lagu hayo ya dee friiga walaal imisa manu friig ku jiri miyaan walaalo imisuun baynu frii ku jiray ilaa iyo goormo ayaynu frii ku jiraynaa frii hebelow frii hebelow frii hebelow ilaa imisaynu ku jiraynaa walaal de cabdimaal jaadkiisa gudanaya waaye orod waaye de haddaba walaal ila jaadkiisa jeel kuma gudanaya jaadkaaga waxaa la gutaa markaa dad ku fahmaya oo kula caqliya oo kula damiira oo wax kula garanaya aad haysatid baa jaadkaaga la gutaa laakiin jaadkaaga adoo caruur yar korsanaya oo aba ah yacni sidan oo kale adatale jaad baan ku gudanaya runtii anigu waxay ila tahay inay qaldan tahay marka anyway in fara badan baan frii lahayn walaalo frii in fara badan baan lahayn frii cabdimaalik frii cabdimaalik cabdimaalik maanta maalinka maanta hadalka iyo iskuulka uu dib usoo hadal qaaday anuu isma lahayn dib dambe oo dambaysa ayuu cabdimaalik afkiisa usoo marinaya iskuulka ayo waxaa u hadlaya isma lahayn laakiinse dee waxay noqotay inuu ka hadlo haddana waa la xiro waxaan ka yidhahda wallaahi ma garanayo aad baa uga xumay laakiinse aad baan uga xumay inuu xoriyadiisa waayo micno ma soo maxay micno ugu samayn wada waayo qof bini aadanan xoriyadiisa micno u samaynayn baa jirta ya qof bini aadan oo adduunkan jooga xoriyadiisa aanay micno u samaynayn baa jira walaal adduunkan
maalin kaliya hadii lagu xulo jeel lagu dhigo you will see aanka ay tahay wad dareemi karta wadna garan karta marka qof walba oo binaadan xorriyadiisa wuu u baahan yahay of course isaguna waaba aabe aruur korsanaya weyaan wuu u baahan yahay ubadkiisa u baahan sagaa u baahan xorriyaduna wax laga maarmo maaha ogaan ilaahay baa ilaalinaya ilaahay baa ilaalinaya ilaahay buu leeyahay ilaahay buu leeyahay ilaahay ka soo badbaadiyay ilaahay ka soo badbaadiyay walaal ilaahay buu leeyahay ilaahay baa ka soo badbaadinaya laakiin anigu overall yeah overall anigu waxaan u arkaa iskuulka inaan isku soo hadal qaado inuu ka hadlo maaha ka hadal laakiin si munaasabadu markii munaasabadii hore ka duwan tahay ayaa laga hadlaa laakiin munaasabadii aad shalay toole dhibka ku gashay maantana dib haddaad ugu soo noqotay tira waan ka hadlaya anigu qarad baan u arkaa qalad aad iyo aad uga baan waa qalad marka aad baan ugu waa ka xumahay wallaahi waa ka xumahay wallaahi xariggiisa aad iyo aad baan ugu maan bimika laakiin xali miyaad mahabeen horeed markaan daawanayay maxay tahay fiyoogiisa wallaahi aad baan uga naxayo bicaus waxaan ogaa waxaan inay soo socdaan baan ogaa aniga I know waxaan inay soo socdaan baan ogaa nio shaqeedii baa la xixidaya shaqeedii masaajidka ka adimay dadka waxay gelinayaa laqaba qabanayaa la xixidaya fuwad yah dee walaal xagguu tagaa laanta soo meeshuu deganaa maaha soo meeshii faamiligiisu deganaa maaha soo meeshuu mataqaanaayay aayaha kalaha maaha ma qof dhan baa la odhan karaa dhulkaaga uga qaxtad la odhan karaa anigu kuma raacsiisni dhulkiisana inuu dad uga qaxo dad uga cariro maaha kumana raacsiisni yah insha allah ma insha allah khayrka xigi doono insha allah khayrka xigi doono isaguna karaamo darun buu kasii qaadaya wallahi muuse ceeb iyo karaamo darun buu kasii qaadaya wallahi inaanu mataqaana ay ku aflaxaynin kuma aflaxayo waxaanu sameynaya oo dhan waa waxuu sii qormaya oo liiska ugu sii qormaya anu haddaan saga ahay anu haddaan muuse ahay waxaan samayn lahaa dadkan saanu kasbado ayaa maanaag fara badan samayn lahaa bicaus xumaan farabadan buu sameeyey yah waxaan samayn lahaa markaa anigu wanaag fara badan baan samayn lahaa sian dadkii aliis ma wada kasban kara eh laakiin aliisan dadkii in yar usoo ceshado oo in yar yacnii ay igu soo rukuucday tiraado wuu isbedelay ila qofka bini aadanka uu isbedeli karaa yacnii ma qaldama ilaahay un weeyaan qofka bini aadanka uu qaldami karaa qaldna uu samayn karaa laakiin anigu waxaan kula talin lahaa muuse haddaan anigu isaga positionkiisa fadhiyi lahaa ama uu aniga mataqaanaa tala iga qaadan lahaa waxaan kula talin lahaa wallaahi wax xunoo farabadan baad samaysay right now waxay ahayd timekii aad yacnii samayn lahayd wanaag fara badan si dadkii u ilaawaan yacnii xumihii faraha badnaa aad samaysay ayaan odhan lahaa laakiin sidee waaba aragtaaba burcaa xidhay miya mashquulo wax kasomaaynab runtii walaalo qof walba oo maxay tahay muwaadina waddankiisa wakiil buu ka yahay ma fahanta wax ka qaldan waddankaaga haddaad ku aragtidna inaad ka hadashay waa waajib ku saara qofna qof ma wakiisho dunida la joogo dadku way ku wada nool yihiin laakiin si haddana mas-uul bay ka wada yihiin ma fahanta waa in qof walbaaba waddankiisa ka hadlaa oo aanu qof kale odhanin yaa ku yidhi ka hadal aanu ku odhanin bicaus xaq iyo xaquuq ayuu qof walba u leeyahay wuxuu fikirkiisu yahay iyo wuxuu isleeyahay dalkaaga waxaayo waxaase ka qaldan dee xaq buu qof walba u leeyahay iyo xaquuq buu leeyahay ma fahmaysaa marka xaqdii iyo xaquuqdii uu qofka bini aadanka lahaa muwaadanka lahaa haddaad adigu korka iska saartee tiraadeed yaa yidhi ka hadal haddaad tiraadeed adigu korka iska saarteed waa mabda aad iyo aad u khaldan oo burcaan baan anigu arkaa marka laakiin se waxaa dhimanaysa oon meeshaad kaga hadlaysaa maa meel caynkeedii
meesha wadankaaga kaga hadlaysaa eed kaga faaloonaysaa eed xuriyad dareemaysaad naaloonaysaa malcaynkee yani iminka wadankan aanu joogno maalin walba mudaharaadaa ka dhaca maalin walba mudaharaada ka dhaca lamberton downley street maalin walba dad baa taagan oo mudaharaadaya yacni saasay hortaagan yihiin baarlamaankii bay hortaagan yihin saasay mudaharaaday mar walba u qaylinaya waxbay ka mudaharaadayan firiga dhun weeyaan ma fahanta dad baa waxaan kugu ihi madaxda gudaha ku jirta boorarkooda intay soo qaataan waxay doonaan kusoo qaracay iyo waxay doonaan kusoo qara weliba intay isla hortaagaan sidaa u horlulo ku yihahdo mataqaanaa intay madaxooda soo jaraan intaa yaa ay usoo geliyeen ay makasa inta dambena qofkii ka dhigaan iyo mobinkii ka dhigaan markaasay boor kusoo dhejisteen masay isla hortaagaan markaasay waxay doonaan sameeyaan yacni madaxdu daaqadahun bay saa uga egtaayo isma nuuxin karto waxna kuma samayn karto xaquuqdoodana kuma xadgudbi karto because maxaytoy xaquuqdii bini-aadanka ayaa la garanayaa wax walba way isu dheeli tiran yihin mafahanta ninka madaxda ahi qofka shicibka halkaa taagan kama awood weyna kama awood weyna kamana baawar badna waa iskumid weyaan marka la hortago mataqaanaaye garsoorka marka la hortago la ishortaago ninka maanta wadankan xukumaya anigu haddaan garsoorka is hortaagno waa u simanna yacni isku cadaaladun banool ku wada qaaday aad maxaad samaysay aad maxaad samaysay baana laleeyay mafahan waa loo simanyay marka qofna kuma xadgudbi karo bcause wuxuu og yahay in yacni ay hay-adihii isu dheeli tiran yihiin oo xaquuqo jirto qofka bini aadanka dibadda taagan uu xaqii xaquuq leeyahay oo isagu xaqii xaquuq leeyahay muwaadinka iyo muwaadinkaasi isagu ay siman yihiin wax alaaliya wax kala fadiiraya iyo wax alaaliya wax kala sarraynaysiinayaana aanay jirin yacni ayuu ogyahay ya ayuu ogyahay laakiin ka afrikaanka ahee waddankii joogaa waxaawa ka dhaga xidhan yahay ma oga maalinta kursigaa lagu fadhiisiiyo ee la yidhahdo ama madaxweynaa tahay ama wasiir baa tahay ama hebel baa tahay la yidhaahdo ayuu koodh kala xidhanaya markaas wuxuu qaadanayaa shicibka magaalada maraya isagu inay kala fadiiran yihiinba inuu isagu shicibkaasi inaana wax alaale waxay yihiinba aanay jirin wuxuu doono uu ku samayn karo isagu laakiinse u darajo haysto bini aadanka uu ka weyn yahay waxay isu qaataan malaa 19 nafood inay ku jirto oo kale ayay isu qaataan iyaga inay dadka ka wen yihiin markaasay saa qoorta u taagaan markaasay karwash war bini aadan baa kusoo doortay shicibkan aad u karwashkarwash leedahay yacnii ayaa intay ka laheen kaadhkooda inta qaateen kusoo doortay ku yidhi shaqaale noo noqo noo shaqee do you know that do they know that in qofkan bini aadanka uu shaqaale yahay uu u shaqaynayo dadkaa u shaqaynayo eeg iminka aan u shaqaalanaha yaa waan tagaa oo soo shaqeeya ya shaqaalana meeshaan u tegaya ee aan kasoo shaqaynayo waa inaan ogaado mas-uuliyadda isaarina waxay tahay inaan ogaado anigu aanoo shaqadaydi soo qabsan oo aan soo gudan oo aan wixii lay diray soo qabanin oo aan riboort ka bixinin oo aan wax uba buuxinin oon afii kombyuutar iyo meesha looga baahnaa o dhan aan dheginin oo wixii layga baahnaa o dhan aanan gudanin shaqadayda kama soo baxo because waxaan ogahay waxaan meesha lay dhigay ee aniga laygu siinayaa lacagta ee bishii lacagta akoonkayga kusoo dhacaysaa riisankay ugu soo dhacaysaa waxay tahay waxaan meesha u tegaya hawshan soo gudanaya ayaan ogahay yuro marka eeg ninkan mas-uulka ahee meesha fadhiya ya umaba haysto inuu shaqaale yahay u shaqaynaya bulshadan maba haystaba inuu shaqaale aniga ay shaqaynayahay inuu shaqaale cabdimaaliga uu xaquuqdiisa ku xadgudbayo inuu yahay inuu shaqaalo shicibka masaakiinta magaalada dhex farfadhiyo inuu shaqaale u shaqaynaya yahay inuu shaqaale yahay ninkanka maba dhaadhacsanaba maba ogaba lagamana dhaadhicin karo de lagamana dhaadhicin karo de marka ilaahay intaa ogaanayaan inay shaqaale yihiin dadkani oo ay shaqaynayaan ay shicibkan u shaqaynayaan ilaahay intay ka dhaadhacayso ay ogaanayaan wallaahi billaahi tallaahi dadku tacabka ay burbulkaasi iskaga jirayaan because askarigaa ka hoos shaqaynaya iyo ka hoos cararaya intaba isagay kor u eegayaan waxay isleeyihin ninkana nebiya ya ninkana wuxuu doono samayn kara wuxuu idiin diray orday shaqabta xitaa kuwa ka hooseeya ma odhan karaan wade bini aadanka see ka daaha bcause cid isqabataba ma laha dee cid alaali cid isqabanaysa iyo cid isdheeli tiraysa iyo cid mataqaana xaquuqda isu sheegaysa iyo sonsa waxay isku xadgudbinina maba lahaa maba jirto ya marka anigu waxaas wallaahi markaan ka yar hadlo dhikar baa igu yarka anfahamsa
aad baan u necbeyna ka hadlo siyaasada iyo waxa waa necbeyna ka hadlo because yani the level key siyaasad looga hadli jiray maba taagnaba darajada siyaasad looga hadli jiray maba taagnaba they don't understand even qofkan aad ka hadlaysaa wuxuu yahay maba fahansanaba imiga mid baa wax ka hadlaysaa hebel oo wasiir mar fadhiyad ka hadlaysaa tu ay ilmadeenihiin ama tu aadir u yahay halka intay ku sugshay maanta ku caayisa for what reason baad ku caayisa ninkan xaqdi xaquuq ma u leeyahay inaan ka hadlo yes waa shaqaale aniga ii shaqeeyay weeyaan ma fahantay kursiga maanta ku fadhiistay ayuu xuq qaaday yacni mas-uuliyad in ummadaas oo dhani uu shaqaale iyo shaqeynaya marka qofkii wax ka sheego aad muusoo jawaabi muusoo caay maba fahmayaanba xadgudub caadiya iyagoo tafta wada haysta kusoo wada gelayaan markaasi ku caayaya markaasi waa cunsuryaad waa qabiilaystideed waa qabyaaraddu caaysa waa caynka because they don't understand qofkan wuxuu yahay maba fahansanaba again allaalayo waxay ku qabaan uu u taraya haba yaraatay maba jirto wallaahi billaah gurigiisa hortiisa hadday farfadhiyaan oo aanay koobiyo cabbaan aanay haysanin gaajo u dhimanayaan wallahi inaan intuu soo baxo inaan u digignaxayni oo aanu siinayn odhanayni koobiya ayo dadkan wuxuu qaybiyo siiyey wallahi inaan odhanayn you understand haddana saasay tahay waaba iska difaacayaaba kamiiga baadiyaha fadhiya gelaysa dhex fadhiya ayaa iska difaacayo qaylinay wuxuu ku qaba ana ma jirto dad wey kutaa maxaad ku qabtaa muxuu kuu taraa maxaad ka heshaa maxaa kaasoo gaadha ma jirto ma jirto you don't understand wallahi billahi tallah you don't understand ma jirto yah marka ilaahay ilaahay gooyna waaxid kaahay ummadda ha garansiiyo xaquuqda iyo xaqa ha garansiiyo wallaahi wax laalay wax lagu sameeyey iyo wax laalay wax loo qabto toona ma garanayne ilaahay xaqdooda iyo xaquuqdooda ha garansiiyo makaa cabdimaaligna ilaahay ka soo daayo yeah ila cabdimaalig ilaahay ka soo daayo ilaahayna xaqa iyo xaquuqda ha wada garansiiyo dhammaantoodba balaayaa wada wadatee waa ku salaamay walaal xayaad aad baan kuu salaamay walaal waa ku salaamaya walaal aad iyo aad baan kuu salaamaya yah waan salaamaya dhammaantiinba maxay tahay waa dad wada xanuunsanaya waa wada xanuunsanayaan afka haddaad saa u kala qaadid oo aad israadid waxa xaqa iyo xaquuqda ay tahay ka hadalda israadid ya iyagoo tafta wada haystay kusoo wada gelaya balas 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 ya midda kale way isu sheegaano luqa isugu wada diraano maanta qabiilkeeni way ka hadlaysaa soo ya qabiilkeeni qabiilkeeni way ka hadlaysaa soo ya wasi soo yacya markaas iyagoo tafta wada haystay kusoo wada gelaya markaasay ma qabiilkaygiiba maanta ka hadla maanta qabiilkooda ammaanaysidna iyagoo wada yacay kusoo wada gelin qabiilkooda maanta qabiilkeena waxa lagu ammaanaya soo yaca qabiilkeena bala idin marta bala idin marta samada la idin dhufay wixii idin dhuftada idinma dhigaan maxaa wacaynka weeyaan ma fahanta halkana lagu ammaanaya qabiilkeena soo yaca halkana qabiilkeena aanu difaacna soo yaca waan idifaacaya muxuu yahay oo garan lahay walaalanka wallahi billahi tallah waan garan waxaan idifaacaya waa maxay waxaa weye beriba qabiilkayga halka haddii lagu haysto lagu caayeeyo yacni dee waxaan anigu u difaacanayaba ma garanayaba caayina meel doolasho ka geli maysa waxay yihiin bay yihiin hadday dadku dulmiyaanna way dulmiyeen hadday dad xun yihiinna way yihiin hadday dad wanaagsan yihiinna way yihiin xalaalay waxaan kaga bedeli karaa maba jirtaba ma fahanta day wanaagsan yihiin way wanaagsan yihiin hadday xun yihiinna way xun yihiin hadday dulmiga badsadaanna dulmigay badsadaan hadday dad cadaaliya yihiin cadaalada yaqaanaana way yaqaanaan yacni anigu miisaanka ma saaraya ilaahayga weyna waaxid kayna abuurtay ayaa dadkan mataqaana u kala cadaalad qaada laakiin anigu wax allaalay wax miisaana oo aan saari karaa ma jirta bini aadam baan anugu kahay ma fahanta laakiinse waxaanaad difaacaysaa marka dadanka saxda soo difaac qabiilkeeni ba waxaad gudbiteen soo difaac yah maxay ay tahay waxaasi marka cabdimaalig khayr aadan soo rajeynaya aada iyo aad u fara badan baan usoo rajeynaya aadna uga xumahay inuu mar saddexaad iyo mar afraad xoriyadiisii ku waayay aad baan uga xumahay waa ka xumahay runtii aad baan uga xumahay markan cabdimaalig
ولا الدفاعية أم موليد موليدو أنا ورنتاي ورنتاي الدفاع موليدو هذه آد بنكوجو تاجر سنة ما والله حافظ إذا بنشوجا حافظ إذا بنشوجا موليدو لكن سعادي آد بنكوجو تاجر سنة الدفاع موليدو والله بالله الله أنا قلنا إذا ما تقعنا ونسود دعائنا إلى هاي جرب كيس حكله وإلى هاي كسفر فرو وإلى هاي ما تقعنا حق هجرسي ونوجه ده وح الوحيد يا بني خلا تايد وح كه اللي ينوح حياة صحبه لكن أنا هو وحنا من سنة أنا من سنة هاي عبد الملك مركو جور يسدوك سكان كهال الله معهم لما أنت بقول إنه درس سنة هاي وإنه فهم سنة هاي دوك سكان ماشى وح الوح قبته إنه ذكرنا إنه سو معها مقف ما أنت سو ما لنشوا تغير ماشى دون تاعت أستراليا أمريكا تدك شو ما أنت وح الوح ذا رقم حوي نت كاير أيال سكو حكومة نت كاير أيال وسعدة مقف ما أنت aan iskuulka waru hayni ba jooga qof walba uu ogey qof walba uu ka dareensan yahay qof walba uu dareensan yahay maxaa markaa keenay in Cabdimaalik oo intaas oo jeer bad xuquuqdaadu ku weydaysaad uga hadlaysay ad xuquuqdaadu ku weydiin maxaa keenay markaa maanta inaad mutaqanay hadana wax jirayta xuquuqdaadu ku weydiisan dhan ad xurriyadaadu ku beeshay maanta hadana ageen in lagu xiro maxaa keenay yaa wan difaaci karnaa halkan mawlido yes mawlid halka ween ku hadli karnaa ween caaytami karnaa farhabeen oo dadka ween ereyeen karnaa laakiin waxa laalay wax ma taqaan Cabdimaalik ay u taraysa ma jirto yaansan ma jirto Cabdimaalik waxa laalay wax ay yani ay ka bedelaysa arintiisa ma jirto understand en awi bridadeen fadhaxdeena iyadadeen ku hadalna iyadadeen caynaana waxba situationka kama bedelayaan waxba situationka kama bedelayaan لكن situation جوا واحد حكى بدله يا واحد تاي تطبع لجوا هني نيا سكول كانوا للي يعرين هجاي سنينا صح ما ها يا صح تطبع لجوا هني للي سكول كان عروري هنا هجاينينا صح ما ها هذا ودك كي لجوا هني نيا اللي يقولها سكول كان عروري هنا هجاينينا هذا يجي انت كل عرنا سكول كعروري ودي قلنا يعني هل كاك تشوشينا يعني يا ان هنك قام كرر hanka qaban karnaa halaal waxaan ka qaban karnaa ma jirto yurb wad aragtay waa laga buuxa meel walba kaniisad baa ka qawle meel walba iskuul waxa lagu dhigay imika iskuulada xitaa waxa lagu soo rogeen caruuraha iskuulka yar yar ee in loogu dhigo ma taqaanay dadka kala aheen ma taqaanay dadka isku jandalka ah inay de ma taqaanay iskuulada loogu bahalkay loogu faafayay loogu dhigo ayaa imika lagu soo rogeen sharciga ee marka qofku haddu doono isagu inuu xumaado oo wada xun uu maro oo ubadkiisa intuu kaxeeyo isagoo wadan islaama joogo intaasoo iskuul oo kale oo haysta fursado kale oo farbadan haysta intuu qofku intuu gacanta ilmihiisa qabto oo iskuulka u bareeraya geynaya ku leeyahay ilmahayga halkaas uu dhiganaya uu ku leeyahay waxa laali waxaad ka bedeli kartaa iskeer walaalo waxa laali waxaad ka bedeli kartaa iskeer ma fahantay diintana ilaahay ayaa diinta ilaashanaya inagu xuma ilaani karno bini aadam kanaa faabsa ya ilaahay ayaa diinta ilaashanaya laakiin inagu bini aadam baynu nahay xalaali wax aan diinta ilaashan ka dhama jirto yaani qof walba amalkaagi ayaa lagu raaciyay cibaadada ayaa lagu raaciyay qof walba qalbigaaga inaad raacatid weeyaan maxaa kugu raayda maxaa kugu saxsan maxaa ka wiiqday maxaa khald soo sameysay maxaa kula qaldan iyo dadku taada raacatid ayaa lagu sheegay laakiin se diintaan ilaalinaya diinta ma ilaalin karayn diintana mid badi sheegayay ay laguma ilaaliyo diinta xumaanna diinta laguma ilaaliyo diinta waxa lagu ilaaliyaa hadal wanaagsan diinta waxa lagu ilaaliyaa akhlaaq wanaagsan diinta waxa lagu ilaaliyaa dadka in si wanaagsan loola dhaqmo diinta waxa lagu ilaaliyaa dadka in loona steexiyo dadka la caawiyo ayaa diinta lagu ilaaliyaa waxyaabaha wanaagsan oo dhan dadku markay arkaan ayagaaba diinta jeclaanaya oo ku soo hiranaya waxaad laakiin haddaan ku jiraa maanta oo dhan diin baan dad baa caayay diin baan ilaalinaya waxaasi diin ma ilaaliso diinta ishaarka ka dishay ka baabiisaa oo dad farabadan ayaa is oranaya ma dadka islaamka waa dadka san oo dadka daranaysa akhlaaqda xun ee waxan sameeyay iskaga yaa is oranaya hadda dad farabadan baad hadda la hadasho ku taa diinta islaamka qofku shakhsiyaad ku soo qabanaya hebel baa man halka qaxiyay hebel baa man halka wax ku qabsaday hebel baa man halka dilay waa islaam ku leeyahay
eeg in bar dhaxdaas waxa jir jirtay wadamadan way siranka in meelahaas ma taqaanay kolba meel isku qarxiya ee jir jirtay waxa loo jireen waxa wax qarxinaya waa islaam bay loo jireen dema diintu inta cagayl ugu yaratay xuma qarxinaya bini aadan ayaa wax sameynaya fool xumadi bini aadanku ay sameeyaan ayaa diintu dhan shaarkeedii loo hawinayaa ayaa la leeyahay diintaas waxaa samaysay laakiin diintu waxba may sameynin de diintu beyond to be honest with you maxay samaysay diintu diintu waa nasteexo waxa weeyaan in nala soo rogay inaynu ku dhaqan u yar ogaanta inaad naxariis yeelatid inaad dadka si wanaagsan ula hadashid inaad dadka soo dhaweysid inaad sadaqa bixisid inaad akhlaaq fiican muujisid inaad even xitaa ka aan diintaada haysan ee gaalka aad tustid inuu ku soo dhawaan karo diintaada jeclaan karo ayaa diinta loo soo rogay diinta inaynu xumayno wax layno wax qarxino wax cayno oo lagu leeyahay haddana allahu akbar diin baanu difaacaynaa caynka maaha diinta caynka looma difaaco ma fahanta inta fusuqaysa ee diinta ka baxaysaana way jiraysaa wayna jiri doontaa kitaabka inay ku qoran tahay inta soo galaysa ee soo islaamaysana way jiraysaa ya marka waxa laalay waxaynu inagu ka bedeli karnaa ma jirto caawa ibriha dad xiiqda taale diin baan difaacayana adaa ku daalaya umriyu kaaga dhammaanayaan laakiin diinta waxaad ku difaaci kartaa inaad akhlaaqdaada iyo asluubtaada aad ilaalisid qof dhowrsan aad noqotid qof wanaagsan aad noqotid qofkii kaa soo horbaxay ku yidhaahdo diinta baad haysataa markaa tirada islaam inuu qofku jeclaysa yirahdo wallahi diinta waa diin wanaagsan qofkan waa qof wanaagsan yacnii oo kale ayaa diinta aad u mateli kartaa dadkan aad ugu soo dhaweyn kartaa ya haa dee waa dee aniga say la tahay waa aniga say la tahay aniga edee aniga waxay la tahay diinta inaan qof walbaaba inuu yahay ambassador u fadhiya diinta islaamka adduunka inuu yahay baana nagu arkaa diintu inay tahay diinta qori intaad qaadatid meelaha ma carareysa dad mas-uuliyaynaysa ma fahanta dadna inaad soo caydid yacnii laguma banayn laakiin waxaa laguu baneeyey ambassador inaad tahay diinta islaamka meel walba oo aad fadhidid inaad ambassador utad fadhid imika meel baan fadhiya yacnii sharaab baan cabaya halkaasaan fadhiya waxaa reerahayga fadhiyay iyo wixii mataqaanaaye ag fadhiyay iyo wixii dhulka yaalo oo dhan inay iga nabad galaan meeshaasoo nadiifo aan ka tago akhlaaqi edeb aan meeshaa kaga tago xijaabkaygaa la arkaay markaa meeshaa ka kocliyaala gabadh islaamay halkaa fadhida ayaa quman oo wanaagsan ya hadee adigu difaaca cabdimaaligo may walaa islaamku wax lagu dhaliilaaba ma lahaa islaamku wax lagu dhaliilaaba ma lahaa diintana ilaahay baa ilaashanaya adigu diinaad ilaalin kartaa ma jirto bini aadan baa tahay mafahanti bini aadan baa tahay haddaad qaadatay diinta islaamkaa tiri islaam baan ahay akhlaaqdeedii iyo edebteedii iyo asluubteedii yeelo ma fahanti dadka haka arkaan inaad qof asluub akhlaaq iyo edeb leh inaad tahay dadku haka arkaan yeelan ku leeyay qof walba oo islaami waa ambassador waxa weeyaan diinta islaamka adduunka u fadhiya weeyaan yacnii saad adugu u dhaqantid iyo waxaad samaysid ayunbaa diintana laga dhexdheexanayo adugu waxaad samaysid iyo saad u dhaqantid unbaa diintana laga dhexdheexanayo maanta ya marka diintu dhaliil ma leh lamana dhaliili karo diinta qof bini aadan oo meel intuu safarsayo diin baa dhaliilayaana ma jiro bcos waxaa tahay bini aadan baa tahay suuli baad gelaysaa dandaftadhay waad soo xaaraysaa caloosha lagaa yar qabanayaa waxalaale waxaa tahay ma jirto daciifaa tahay bini aadan daciifaa tahay marka adigoo bini aadan daciif ah oo ilaahay ku abuurtay ayaad leedahay ma taqaanaay waxbaan qaqaqaqaqaya waxbaan say how come ya daa-uud waa ku salaamay waa ku salaamay daa-uud walaalo daa-uud daa-uud yare aad baan kuu salaamay anyway sheekaday naga dhaaf haddii sheekada diintana halkaa inaga xidhaan i don't like inaan ka hadlo maxay tahay afaaraha ma aragtay diinta iyo afaaraha iyo waxaa inaan dhex galo aad iyo aad baan u necbahay because diinta intaan ka haysta waan ka haystaa ilaahayna waan ka baqaa waan aqaanaa bini aadanka ilaahayna way iga nabad galaan waanana ammaan geliya markaa in ma jecli inaan mataqaanaayo sii dhaadhacoon dhibdhaan iyo waxyaabaha inaan sii dhex galgalo ma jecli ma fahantay
marka halka ay naga dhaayay halka ay naga ilaawa ina kala xidhi Cabdimaaligna waxaanu leenahay xaqad joogta xun een waxaan joogaa walaal xaafad ay joogaan London I don't know adumaa shaad dunka joogta laakiin London ba joogaa ee Cabdimaaligna waxaanu leenahay ilaahay haw saxiro ilaahay ma taqanaa ka soo furfuro ee ku xiranaya ee ma taqanaayay marba jeer ka dhiganayna ilaahay xaq aha garasiyeen leenahay dhamaantaynba een taa Cabdimaalig intaasan kaga baxaya tan meesha soo galayna way wadaarisayn ba raggii ilaa shartol raggiina soo caayay ya meelahan bay ku jiraan raggii ilaa shartol soo caayay luqa nuugu jiray marba nuugu jirna soo caayay meelahan bay nuugu jiraan fahamsa washada dad maxaa nuugu caayseen ilaa shartol maxaa nuugu caayseen ya rago waxaa nuugu caayseen awalan aamin walaalaa may de wacyigelinta walaalo waa wax aad iyo aad wanaagsan runtii way wanaagsan tahay qof walbana ajar baa ugu jira way wanaagsan tahay laakiin si wacyigelinta dib marka laga qaadanay wacyigelinta hay'adaha hee bini'aadanka hanabad gaso warar dushaalay tal maxaa nugu caayaysay waxa la yiri oo la yiri soomaalida labadii qof ama sideedii qof meel isugu timaada laba waalan baa la yiri fahamsa ya waxa la yiri laba waalan fahamsa markaa shaalay toole waxaa nugu caayayseen iyagoo dumar sheekaysanaya oo dumar ma taqaanayeen shimbiri baan roodhida u geyninaa kaalay shimbirihii baan roodhida u geyninaa kaalay soo raac shalay toole maxaa nugu caayaysay shalay toole dumar baa kaftamayay dumar baa sheekaysanayay waa inagu soo dhexdhaceen markaase ilaa xalay toole oo dhan luuqa ku jireen naya ninka guursama baanta dharro naya qabiilkiina ma laga waayay ninku guursada dharraw dana mid kale soo galay xeen karaasa naya rag inta u diidantahay maxaa sawirka meesha soo dhigtaa haddana mid kale ku soo galay dharraw wariya ilaahay yaqaan ummadiisi waxa oday ilkala waxa oday mataqaanaaye horta rag fara badan waxaan arkay rag fara badan sida aniga iga yaabsay waxay tahay weliga yaalahay inta social media ku jiray yacnii gabadh ilna haysata ilna la maan arag laakiin waxaan arkay rag fara badan oo il inta laga soo turay il fotari ugu jirto baan arkay mucjisa ka dhacday il fotari aba ugu jirto ma dhaqdhaqaaqaysa meesha saas soo taaganta waa fotari markaas ayaan ku wallahi weligay gabadh ma arag weligay gabadh yacni gabadh ilaahay arageed naafa ka wada dhigay oo indhala arkay laakiin gabadh ilna haysata oo u shaqaynaysa ishii kalena fotari laga geliyay weligay ma arag laakiin niman fara badan maan arkay maanta waxaan doonayaa maanta inaan weydiiyo maxaa ayaan idinku dhacay cuqubada idinku dhacday maxay tahay yaa isha fargeetada idinka geliyay ka soo tuuray ilaa indhaha waa layska soo tuuraa inaan wax isku ahay baa beri hore waan garanayaayo ishaasoo kale ayaa ma taqaanaaye inta fargeeto laga geliyay saqa dhexeysa inta lagi inta isagoo hurday saqa dhexe intuu adabdarro soo sameeyey oo dadkii la joogay khaatiyaan ay ka joogsadeen ayay waxay ku sameeyeen intay garan waayeen ayay isha intay qabteen bay fargeeto ka geliyay inta ka soo tuura laajilaa sidoo kale inda ilaahay xabad buu haystaa xabadna way laab footari waxay islaamahaas iska caytamaan laakiinse waa caadi iyagu inood way qabaan indhahood way qabaan ya hay halkana waxaa fadhiya oo jooga waxa jooga fadhiya halkana
Yeah. You alright? Eh, nästa gång jag tar en kallad lök kan du ta ut annan. Så man jag vill inte ju så att säga. Kan du måhända kunna äta? Apa kali? Apa tu mana gacu dah ini? Yeah. Walaal. May. May walaal ma dalxiisayo. Ma dalxiisayo ee waxaan u soo dalxiistay inaan shimbiraan cunto siiyo maanta. Haga shaqo tolay ay inaan inta soo galo in balaa ka rafaan soo galo meesha maanta. Yeah. Because shaqo tolay waxay igu caayeen. Ayaan weydiinaya. Waxaan soo dhigeliyay fuududleyda waxa soo dhigeliyay raga eela shada tolornana igu caayeen wadan hayley waxan Why did you do that? How house am I? Nagurso. Bala ku gursati. Hosta dab kaaga dhacay number. Mid baa ka ku arkay suqriin nagurso. Orada hooyada u guuri dib waxaan igay garabtaa. Hooyada u guuri walaashaa u guuri. Orada adigu guurso. Guurso laftigaaga waxaan maxaad iga rabtaa? What do you want from me? Yeah? Yeah? Noloshiiba gu noloshiiba. Nini naagi stool saaran waxaan ahayn ba noloshiiba ka fahmi waan fahmisa. Yeah? Waxay doonayaan 24 saacadood 24/7 inay ka shakeeyaan inay naagi stool saaran sariir balaayo is saaran. Kenda ayo balka ka qaado problema lagu qaba naagursa nama lagu qaba naagursu kulay haduu ku arko xuglay quruxdan waxay tar hadaan lagu qabin ba quruxdan maxay tar hadaan lagu qabin ba marka soo soo mulash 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 wari aan kalnaba helno ordo adigu guursade guurku haduu faa'iido ku qabo adiga adigu aad guurku wax ku heleysid ordo guurso adigu orod guurso isku xanaaqay isku xanaaqay ka war dagaal baa dhexdooda ka qarxay ilaahay idin kala qabooji cuna cuna ilaahay idin kala qaboojiya yaa bal adigu daqay weydii bal deko waxaa rabtaa weydii
بالويدي. أمي محمد أذياد thank you حبيبتي أتبض مهات سنتي مايا مكي إيشا يبالك هكا قادان أيو كورونا نين مكو قبا نارو دا قرسو نانين مانكو قبين حدير نين قبو ميلا هن مي چوك چوك تين ميلا هن مي چوك چوك تين دور نين قبلا نانين مكو قبا بلا يدين قب هوست دبع لي دب لي دين كقرر هوست دامر كرول دامر كرول وكر كري هوست لي دين كقرر الدنيا دي بوحي كبرتين نين يا ناقص سارن سيسو سارنايين أي بلا عمل وضن نقدم شكلت بايل هاي وقضا كساري سيسو سارنايين رضي عمل خليا شور يا يا دعونا أين محي طايين سي وقضا يساق سارنايين ميلو بشان عرور وقع عرريين يا بلا عمل بلا شقو بلا nothing ساسي كوجد يسقو ده سهرين هن، حكول أي مدر بارك الله ينا أرادو غورسو، حن غورسنا حن غورسنا، براي غورسة ده غورر كهرا هكاتشون ويدينه، ما أنا جانا كربتا، يا، براي غورسة ده، غورر كهرا هكاتشون ويدين، هاي ورا هذا دقو روح تراي دقو روح تراي وفائدة لي وادمك وفائدة كقبطان عرر أنا مر بكو ضيع ذي إنك هجع عرر لسان يبلا أبياشة يا وحدا يحدين تريان إن هجع شفت عندك كان كيس يبلوش نتحدى وبعدين حكى عن فلسطين يا حتى وحيدين تريان حتى وحيدين تريان وحيدين قبنيان كواس معرفت كواس ودريالة لا يبلا بون ليا بحر سو ما ردي أبلا ليا بحر تو متى كذا وحنا عادي ليا بون ليا هذا بلان ملهم يا ويسك جوسلان يا إم في جود ما شل تحد مية شل مية هذا أركي وروي سنة يو تبي أنس ودي عادي أبلا روح ما هو هو يو واحد سقال عرّان دلوا سقال أبا أي أي كلا دلوا سقال جور من سومر بيت سقال جور من سومر سقال عرور عن دلوا سقال كلا أبل أيان سومر بيت يمكى سقال كعرورة يدي ولا سل عيسو كل جيد نيو البابا إنتو المكان دلوا سكدا قار نيو البابا إنتو المكان دلوا سكدا قار يمكى يدي سقال كعرور هو يوء ولا سل عيسو سقال كي مفهمت سقال أبو حاجة اللي سيجي كيني سقال أبو الحاجة إلى وين كده شو اللي سيجي كيني اللي سيجي صورون يعني مشكلة آدي أدوين هين مشكلة آدي أدوين هين مركب وحن إن محيطه جور أنا معنيه يسيب الجرانين جوركو أدبو علوسية جوركو وهذه أدبو علوسية وحويا وحويا ومسؤولية علوس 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 علوسية يا إسكت جور سؤال ما أعتقد كل كوحين كجلاون تسرير فشان إن علوها تكتاك تاني يرى دودوم بلق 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 بلق. ده تنا أتصب حدا تهون جورس المية. يا. نسقش حاتك وسقش هذا يسوق هذا يسكفرن ويسكفيدي. يا. أيه كورني أفرت مرة عن جورس ده أفر بنقلا أيه حتى نمت كنا خادنا أيه. إلى هي بيامك أيام تشك بسوق كنا ده الدنيا روح هتكون شقيسه. الدنيا ضدك الدمير بيلاقي نوي فكران. وحساب تانا وحاس الدنيا ده كمان شقيسه ولا علو. وعروت هذا مش حد بدمك كود كورين نين أول جي يلي ون داي أن كعن أو أن كلهن أو أن شقيسن يا أيا كورني وان كورسرين حنو كورسرين خاني أفر يلحق وان كورسرين أول جي مكلهن ون داي حتى مود ديدن حتى دميرك كم سودين وبرضه تتكوي شق شقيسان وملا هسي حتى فرفورسان بالفورس ميتشرتو أو شيء يا أيا أنت كوسك الحكومة ده حا جور كوسك عادي إلى هاي بدك رساقي والكورسات ده
هاي توي سنين مني دم شهودي الله دمنين ويرى هذا شهودي الله شهودي هذا كوكو قامرت سيد دامركي لقى حكوكو نقطة كوكو قامرت شهودي هذا شهود هو وعرك اللي نلبح بدو البوحة سكوكو شكانيا هذا دامركي لقى نحكو حي ساحقا نقطة دادين دمو يدا دمرك كدن صارد ويبقى لاتاكو قطة دادين منا نويديني سمش قطة دادين لاي أمورتني أمان كاغن يا جيلها كان مرك هم ما لهم بتسكت عشان يسكت جيسه وتسكت على قصة مرك سيد حوله يا وراء قصة سيد حشرك حتوي كده هذي يا ولد سكوت مع سيد حشر مع يا كده ساق قبان شهوة كده هذي أنا قوي سه وأنا قوي سه بإذن قبت براي إذن قبت يا حن حشنا فهذا ورن ولا لا بيجوك وهم حن حشاضح حشاضة ولا له بس فكت كي ويا محن قال لي روم ويا محن قال لي ومش مال سقيم يدخل بالبي مش قال فرب لما يسقطون يا محن قال حشاضة ولا ولا يجيب لي تلوارم ورم والله ورم يا ماشي نوع عمران تاسكي تيجي تطفر بلن فر بلن باي ماضي يا شكل سفيدكي فيدكي ان ماركت اي مارت قبل كسي دعيو اي انت سوقاتن عبتان يوح انت سوقبتان أي مش موبيقون يوم عدن كركيس أو مركزي كوشة كيسان إس كوشة كان صدان موت يا بكوز واحد دريم ين قبو قبو نحريس واحد دريم ين إنه يمتقع ناي أي نور في عن كتران فامسة بيه مرة رب مش بيها كبو ح كدويهين جيدها مش كدويهين مالها نوكلوا مالها متقع ناي تدكو أي دريم نحريس وكل أي دريم ترى هذا المير بدر كان وكل ما يسأل ما يربى مش وحكود عينه كجت في دركن والما يدرك يسمارت أني سأل مباشرة يا وروح ندلية أنا دلية رودير بحدن دوني رودي دايرن سيو شبرا رودير بحدن وان دوني انا شبرا كو دمهيان كو سيو كاتا كو دبتن نين نو هارد فيلينغ ولا ولا هي داود ورت شالي تولون كو اركي دو بالهاي غريفي كود شالي تولو دم بالها تاي غريفيسي dhowr sharba waxaan kugu yiri ku soo qoran kugu yiri war walaalo adigu ma haytay mashiidad ilaalisa maadi ilaalisa freedom kim had walaalo naqaskay ugu dhajinaysa maxay ka daba dhigay daawido shalay tole laakiin sidee igama soo jawaabin I don't know mar allaali markaas facebook waxay soo baskari daawido fadhiya na boss badanida na saad badanida na maxaa maxay waxaan na waa bismillaahir rahmaanir daawido naqta gur kula joogta ee naagti guri ku raan kugula nool naqaska ku dhageey qoqod waxa maani qoqod ina tahay ragga markii dumar ku jinka garaanka daba galay naam had karnaysa naasi socod badani da maanta ku jinka ku jirtaa ma heed say wax sheegay ya ma maleeyna ragga ay ka soo tahay de ragga dumar ka daba gala na heed naasi wuxu jira socod badani da ha ku jinka maxad ka sameeyay maanta ka qoqod daba inta karnay intaadi ma hay waxaan ku waydii kuwaas aan ka satay walaalo oo ku waydiinayaa yaa kuwa markii naqaska ku dhajiyeeday ee laga neefsan kar waayay ilaa waniga nana facebook jooga facebook aanu jooga ka neefsan karnaay even shaqo tole markan soo booskareey wax dambe soo booskareen kar waayo waxaan sidii daawud ka imku kugu soo boodo doona naan ba maxay soo diin hadan soo booskareey waa maxay waayo ka fuqayba
وابا كافق بوي وانا كافق يا ها ما يدب حتى نستاهة تمام نستاهة هل يبوكي هل يبوكي لو حابين بلوق وصوك على ملاعي مركزو يرشكو سدو نستاهة نتروى هل يي يا ناقول باوينك لوق وصوك على هل يي وطقان هل يي تاقي ويان تاقي داني هيس يا يا أنا ساحي أمان أمان تكون بدي كل واحد من لين لقى دور هم يكون صار جلاء وهالجي كغير سيء كغير سيء هالجي يا لكن سان وهلا داود ولا لو أنك أمان هلا أنك ما كان جلنا ولا لو كل يبقى أنا وحيلة تكون ما تقارنك وشاه ما كي جود عبتو كده وقع يا نهر كوب كورن صدق يا حالك يا لي متكلم خطر صدق معبتي يا الأذق القضاء من برجرنا يا قبل يصير نفط إلى هاي سيستي سو كنا يا أي مركي دي بدو صباح ذا دي بدو مكيو صباح ذا أي عن تذا حاولوا عن شرط نايد ولا الشيكي بيقول كي يقول سعلي ولا الواحد يقول سعلي سان كشاه يقول سعلي ولا المقصود يا بتشوف زوج شقفت ميان يقولوا حلقوا عنا خيمة إنه واحد أم كان هي فراب ضل شو يقولوا كحرام تعلق على سو هي هالك كتشين كهذا يقش هو كذا وقال نايد كريس بدني ذا صدق مركي وركري وابحنا عنا يسه هذا نايد مكاسو حكوا كوب شاه عباي كوب شاه كلا نايد شاه بدني ذا صدق سكرت يقول كدمي أضيق النفط إلى هاي سيستة قبل سو كأنه مكيد وده صباح ذا أي والطة شاه يقصو علي أنت هاي سي كون عني كرا ولا له ولا الكاس ويقدر كرا ولا الإيديب ولا سو له هاي النفط كبح يا وحول به وحرية الجوية ريو وحول به دي حرية الجوية ريو أفك جواي هذا خل بقول عيو ولا نيم فهمت حرية وحكم عني متشرتو أدون كان وحول بإلهي الرسم بودون كانوا كان يا دلقو يرضى بيها كوب كان عب صدع عشوا سوح كتب بيا لقو مسين يا دلقو يرضى هذا يا طيب ما حد سمعني سام ما حد سمعني سوور وركو قلي ماي مركا وحويان حرية أدب وفي عنده هكذا سمعلينا حرية وحلون شو بقول هذا قال ما يامبا والله بالله طلع مر الله لي مركو أركو أيه كسر دعيسا een waxnaagtan waa in la qabtaa oo la xiraa naagtan waa in laga fariisiyaa meesha naagtan waxaanay soo qorqorso xoriyad baa hesh hadii nin heli laa wallahi billahi talaa inaan heshe waan soo dhigtan waa nin la loo raadiyaa nin waa nin hesha talaa magay biwa naagtan waa in la qabtaa oo naagtan nin raadi oo naagtan because ma ogola xoriyadeeda yar ee aan halkayga iska fadhiyo ee wax isku soo qorqorayo ma ogola ya ma ogola way la dagaalamay ya ee otay naagta soo caaya warortay oo naagta inta wada tagtay soo caay inii waxa kaba go'do facebook ka baa iyo waxa sheegsheegaysa waxa tii qadatay otay soo caay inii waan ruux wad marmin niga dhaa harna inta markeeday dinay dubar otay oo soo caay ha ka soo musaa kanaga soo caay manta dalla sharmota aan kan khadiyabta tii war helad meen ragahay waxa ku wariyay kuwaale ee dadan ragnaayna adan rang nahayna sababaha inaan adduunyada ka qabanno oo adduunyada hadii qabanaysa ilaahay babay keenu naftani geliyo ilaahay babacayn kan idiga hadii adduun cid ka qabanaysa ilaahay bay ka qabanaye adu maxaa ku wala walaalo walaalo adigu meed labadaadan lugooda dhudhuuban ya labadaadan lugooda dhudhuuban ya calooshaadan aad moodaysid sibir la koonkoomiyey walaalo meedki aad kaatid oo u dariyash wala adiga qaraski ku kacay dhig karbaad qabtaa macaan baad qabtaa wax walba waad qabtaa because naftaadii uma أنا دوني سأ قف كل برادة أنا دوني سأنا دونك كل بتاع هذا كده بن إكس ومالدو يدو يدي وذا دبن تاع دوني سأتذكر كي كلنا يصير دبتوا وأتعيش إن تذكرت أنا دبتان وأتعيش إن تذكرت أنا نلاش كل دبتان مع وتعيش إن تذكر أنا دي قط جلسان أنا دبتان أذن كي وذا دبن قف والباص ومالي هدي الله بروح الجهلية إنتنو عذر بالجهلية إنتنو استرس بالجهلية إنتنو دبتة الجهلية why يا ولا لونك سلام عرب عن عرب لونك سلام واي تدك أودي بتاعنا ذيك وذا دبنا ذيك خوف يجو يجي سكة وذا دبات جورة يسأ أي واحد دوني تدك هنا يصير دبنا بدوني دبات وروح مزة تد دبات تلو سميني بد مزة دبات هاب لو سميني وقبل جود بروح سميني بدبات لو سميني
marka waayba dadka adduunka dadkan aa u jeceshiin dadka inaa adduunka ku cadaabtaa adoo adinkii cadaaban somali waan hay dee waan hay soomaali laakiin anu dadka ma dhibo ya anugu dhibteeda inta farq ku haysa maahan in kaloo dhibo dadka uguma sii dara ma dhibo dadka waxaan hadda anugu faraha gula jira anugu dadka aan soo dhibo waxaanba may ii muuqan lahayn maba arkeen badee maba arkeen badee dhibkan iyo waxaanaad samaynaysaan iyo waxaan iyo wax qaldan oo dhan ima muuqdeen ee qofka bini'aadamka ahi markuu isagu waxaa faraha kula jiro isagu waxaa sameeyo wixii dhib uma arko mana muuqdaan yaa nidasaan haddaan anugu dulmiley ahay aan dadka soo dulmiyo dadka soo cayo dadka soo dhibo yaa waxaaniba imay muuqdeen because caadi baan u arki lahaa waxaan lahaa adba waxbaad samaysaa maxaa ka micnaa ha sameeyaan dadka iska qosqoslaya 24 saacadood kule waa caadi ka gudbo caadi ka gudbo caadi bay u tahay you know because dhibaato uma arkaan waxaan ma arkaan dad bini aadana inay dhibayaan iyagoo iyagii dhiban ma arkaan ma arkaan so markaa anugu waxaan aan u arko dhibaato ee ii muuqda because ma sameeyo ma sameeyo ya dadka iminka balwada lahay balwada cabaa marka la yeelo khamri adiga qofka markaanu balwadii ku dhex jirin balwadii qofka markaanu cabinin marka la yeelo balwad adiga indhaha kusoo booday wax leed alla wax weyn baad u aragtay because ma samaysid ya qalad baad u aragtay wax sida dadka ka waani waxaan iska daa walaalo khamriga iska daa walaalo sigaarka iska daa walaalo waxaan iska daa walaalo waad waaninaysaa because adiga wixii faraha kulma jirtid waxaad ogtahay waxaan inay wax weyn oo dhibaa ahay tahay baad adigu ogtahay ya laakiinse dadka waxaa sameeya ee waxa faraha kula jira balwada kula jira waxbay ku arkayaanba adiga de inaad maxay tahay maxay ka hadlaysaa waxay dadka balwada wuxuu ka kale u dhibaysaa waa caadi qofka balwada iska cabi karaa iska samayn karaa waxa uu samayn karaa caadi bay u arkaa caadi bay u arkaa ya walaal waan ku salaamay kraanay aad baa kuu salaamaya waxa walaalayaal dadka dhibaatada ka daayay mushkiladda dadka ka daayay adinka adinkii mushkiladaysan oo adinkii dhibaataysan ayaa doonaysa dadka inaa wada haynaysaan oo kanka soo wada jeeda gabigeenu oo dhiikar iyo balaayo iyo stras iyo balaayo dhan ku kacsanta waa doonaysaan ummaddiina inaa qof walbaaba aniga su dhiikarka iyo straska ku kacsaya isagana uu si keenay maxaa kale cirka ku geenaya maxaa iga kale joojiya waxaa oo ya dee nimankii ruqooyigu waxay soo qorayaan naya nimankii ahay ruqooyigu waxa weeyaan afkoodu caynkaa mugti ya isagoon xumaan uga jeedin ayuu koranayaa naya uu koranaya xumaan ugama jeeda laakiin uu iska kacaaye hadla yaro qalabsan oo qallaalan buu kuu hadlaya laakiin xumaan ugama jeedo ya maxaa oldon maada xeeday naagta saare udu xaj hee maxaa dhacay walaalo saare maxay samaysa saare maxay samaysa eeg imaka halkan ha isku dilinina because of oldon maad oldon awgii halkan ha isku rifinina ha isku dilinina walaalayaal qofna wuxuu qaban karaa ma jirto qof walba gurigiis uu ku hooyanaya dhiikara isku kicinina you can't do nothing wax alaale waxu qaban kartaa ma jirto maanta marka walaalayaal dhiikar ha isku kicinina ha istiilinina ha iscaayinina saarana waxaan ku leeyahay yacnii caruur baad haysataa saharaay dhiigga dadka ha ku kicinin iska fadhi walaal maanta eeg oldon waa la xidhay caawi beri haddaad halka badboodo dhiigga isku kici sido caytintido waxaad oo tatiraadadoo badboodid oo hayay oo dharac u dhara maxaad qaban kartaa what can you do nothing xalaali waxaan qaban kartaa ma jirto marka qarasi dhiikar aynagu kicinina walaalo qarasi dhiikar qofna taaguma hayee qarasi dhiikar aynagu kicinina coldoon wuxuu idinka baahan yahay hun saboor iyo maxay tahay iyo duco idinka baahan yahay if you as hadaad doonaysaan inaad muujisaan coldoon inaad saboor galaysaan
بروفايلكينا سوركيسا سوودا سارتا ان مخايتو ان ان اوغو سو قورا دي متا انا مركا ان حليي اولدون يو مجاهد اولدون يو يو وخا اوغو سو قورتان دي وخيابها وخي نيدا اسكو فان جيرتين يا مكي فان يا بني ول بخو كيلا حليي مجاهد ان مخايتو بلايو جيس يو وخي نيدا اشو جيرتين وخي شوبا او بروفايل كنت سو سارتان اوغو سو قورا حليي لكن حلالي وحا كتر كرتان يوحا كقبن كرتان أمرن ورأمرن باسوك شيء أمرن أدبن كسرامي أنا قيد أنت هسا سندلت دي ذا هذا أنه نهاي دو مركين أنت هسا ندوران أمرن بان دورانا سندلت بينو تاي موت مركا أمرن أي سالان إنا بان آده هم بان هودو كوسو مراني والا أمرن أي والا حريبا ليقو يران باقو أبتران كوو غادي إمكا حالا كان أهن شوو إمكا أيان كوو غادي أمرن أي ان لحري ولا حري ولا يغير اودون marka en wal xiray en kulli bade sidi khair la noqon wana noo soo duceynina iskana si daayaan u leenahay in kan ummadan amar ba iska xiranaysan ya xadigi wax khald ka fahantin dadka la iska ma xidho dadka iska ma xidho dadka waxa lagu xidha for a reason qofku wuxuu sameeyay waa lagu xidha qofka haddu crime gacanta kula jiro oo qof kale dhibaatay waa la xidha qofku haduu mataqaanaay wax isaba mariyay ama uu fraud sameeyay waa la xiraa qofku haduu mataqaanaay khald uu dawladda ka galay waa la xiraa oo weli waxba inta la mariyay ka bacdi go'aanka la soo gooyay ka bacdi lagu yiraahdo intaas lagu xiray laakin qofka la siin qafaysho la siin xidho dadkana iska qafaalanaysan iska xiranaysan ee wadooyinka ka qabsanaysan iska kaxaysanaysan I don't understand ma fahmin yaa idin baray oo idin ku yiri dadka wala iska kaxaysta wala qafashay idin ku yiri horta adinka naca aynkaas nidaamka aynkaas iyadin baray yaa idin ku yiri dadka wala kaxaysta wala xidha wala qafashay idin ku yiri yaa me walanti horta maxay idin dhiban do you know dadka soo loo xiray ma taqaan horta dadka wax lagu xiray soo loo xiray qaabka loo xiray horta ma taqaan qofna soo dariiqa iska maray la iska ma qabsado la iska ma xidho ku xiray lama carno what's going on with you guys ma warantii yeah ma warantii dadka lama xidho iska ma xidho dadka qofku weena soo eedaysa weena qofka maxabada ugu yeedha weena maxabada go'aan ka gaadha weena qofka kiiska lagu cadeeya weena ka bacdi qofka la xukuma weena ka bacdi qofka loo sheego lagu yiraahdo kiiskaas ku cadoodo intaas aan kugu xirin laakiin qof dariiqa iska taagan bal la boodaysan ma sajal iska dhiganso qarbaan tii qar dariiqa iska tagantay la boodeen jaalkantii iska dhigteen yiri naga sideegina toban kun xariga lagu xukumay toban sano xariga lagu xukumay maalintii dambe odag yiraa meesha lagu tago markaas afar oday inta loo diray soo sasabeen oo arday ilaahay baan kugu dhaarshay waxa way xukunku maxay tahay qalad weeyaan ka daayo ka dhino beeruhu isku kicin oo istiilin ka daayo markaasii wale barwaaye kii aan la hadlo maxabad oo mid meel iska fadhiyo lala hadlay telefoon loo diray mase wax lagu leeyay ma taqaana arayaax welo xukunkii ka noqo baritoolo warqad kale soo saaro wax tiraada ninkii waa la saamaxay oo madaxweynaha cafiyey riya ilaahay qaan umadiisii yaa biya ma ka gwereyso ka keen madaxweynahan wax cafiyeya dad buntu iska xidhuul wax cafiyeya ya wax adeyn ma jiro kiis ma jiro qofka waxba lama qabsan wax la leeyahay madaxweynaha cafiye ku dhe maxaa wadinaysa madaxweynaha cafiye wasaa la iska soo deynaya qofkii waad arkaysa tobanka sano lagu xidho laba cisho ka bacdi suuqa maraya masalan waa la soo daayay soo daayay madaxweynaha cafiye marka meesha balaaya kasoo jiida balaaya meesha kasoo jiida ma fahanta wallaahi billaahi talaa wallaahi billaahi meesha balaaya kasoo jiida wala iska ka xidhayaaba haa anigii luqa iga soo diraa mar walba arkaale hargeysa hadii aanu jeelka liinta kugu siin weyno liinta jeelka kugu siino waando liintu lacag bay taagantahay halkan imika dukaankan haddaan galo liinta soo iibsado maxay tahay organic lean aan waxba lagu darno lacag bay taagantahay haddaad organic lean ay siinaysid jeelna aad ugu xidhid cuntana aad siinaysa waa ku imanaya xidh wallaahi
لينتون هيك كلا شرين لينتون هيك كلا شرين لينتون العقبة تاعين تاع أورجانيك لين مانوال با فريش هذا دي سين يصير يا وابكو إيمان يا بره هذا حلو هيك كلا شرين لينتون ما عنده وفهمت حكاسي ما نور نمص الدليل يعني مكاسي حتى أنا لينت كوسي وأنا شال كوكردوين هذا نكوردوين بحوي يعني كل سكودين ولا سكودين سيجي ولا سكود كرامة يدين بسيجي والله بالله كرامة يدين بولا سكود سيجي ماشي ما بعد مركاين أظن ولا حد يبالي مكان هكذا كم مقلة ده هو تذكر لسك حيرنا يسوق لقى حين يوم بوياي لقى يا ولا بعشق بعدين عند متقن الرياض وينها سعة في هذا الكيرة ومدحوينها كشيء غريك شو جوجل بحي لا ريك شو مو بحي ألطون بواخ وخطر سنب ألا ألطون ياك قلبي أذك منك يا قلبي أذك أنت صفر استوى في رياك شو ما كبينا يا موسى هذا يصير يا ألطون أنا لدن شو جا أيا موسى كفديلا أذكنا هذا حيث ماشي شو جا أيا رياكشن كبحي هذا الكيس رياكشن قد كبحي وحيد ألطون ما أنت وحنا رياكشن كبينا هذا الكيس موسى هذا الكيم مو سيري أي أنه أنت بغي ألدون رياكشن كبه حنينا مركا هذا الكوح يسودو إلهيو إلهيو موسى أنا رياكشن هذا الكيسة كبه حن إلهيو قرق أنا مكان رياكشن موسى مكان سكاها الليو قرق تعقضان حدا أباب كله وجه بنفره كروغا ملها صنوان حدا كمرضا هوان هكا تشحسا كمرضا قرق لقصو قرق يكدود مهكاك سيين يا because maxaytu meelaha waxba u farfadhiye jin iyo balaaya meelaha u farfadhiye wuxuun boonto u soo dhibo oranay orday yaa gurgeed ku soo riyay markaas ay soo carayaan baqa Muusa adeerkay way waxa ku sameeyay korida ay wasan dib u yaayo because weeyan reaction kiis waxa weeyan waa lagu bixin karo laga ma bixin karo reaction marka aldo reaction buu ka bixiyay codkiisi yaa أعطوا جيس والله اللوج الكريم كعم بنوتك واه بس كسفر يستوحي رياكشن بمحنا يا قزوق يري وحوي موسى سدوك أوجادك إنه نقول سكوك وحاك كتران ده وحو بقضى إني أرتون دقيقة بقضى موسى إنتو دنا عايدن على عرر سكوكي ودنا عايدن على عرر أيه سك صباح احنا ويتسوسين وحي كيرادن ان دور مليون وعين كان لعاقا كبخدا او دولدها ادونك عالمك اي فانغريا او عين كان وسد وسد موسى هو ايغي وساس بيشو دول مري موسى هو كلي قان و 3 مليون با 300 كم با موسى تيرد و اسك حرير مرتابه ما يقان تيرد وحي تاي مليون حدو دون 300 كم با 300 و نقدي 300 مليون سانتو ايغي ويل و 3 مليون با 300 كم هدي دون dinaanu u arri dinaanu u arri 10 daqiiqo oo muus inta warqadiis ka soo qaad meesha safarka soo yiri score kan si walba markaan u koor galnay ee aan tagnay ee aan dinac walba ka marnay ee aan anagu nala ogeyn daq daraqas ka nare galnay ayaan waxaan u soo ogaanay wiis ku kulin iyo isku aqeeda leh ya dadte aldonay safarista ku leey sidee buu ku ogaaday iskuulka 7 daqiiqo ee mar go ogaan karaa iskuulka wax lagu dhigay wax lagu qabanay wax lagu taray waxaas waaban hay waxaan ku raad doon ka joog war raad doon ka joog war ka joog war ma waxaan xasuu waaba ka hadda hadda imka halkaan oo joogaa wala wiir waaba la labood codon wala xiray hadda imka la sheegay lagu codon waaba la labood wala xiray waa garanay wallahi baas ka garanay wallahi ya isku doonto muuse oo farxad la galo muuse oo wixiisa adna reaction uu ka bixiyo skud skud yaan taas walaahi billaah taa aad buu xunta marka aan xuyeen adeer muuse wixiisa reaction laga bixiyo laga mana hadlo adeer muuse xuyeen ilaahay garabka loo taabto xulku yirdo ilaahay ku saale adeer ducada badsada ya ha ducada badsada ya marka aan hey hada amran ay daad baku salaama yaa amran mi baxday amran ay
عمرهم طلب بريهن فرح بيها شيء وقرصت بريهن ما وعي ما مشخوشة والدوا قبيال ديست والله إن أنا عضن قبيال ديستاهين وأنا كوكو دارني عضن أنا قبيال ديستاهين قلب قبيال دو عضن والله كسر ولا مزاي هو يقعدنا فانتي عمرهم أمبرال أت بكو سلام يا مي قف كيف كل قاعدة وحكي لي قبيلة دي ستة طب ماذا قبيلة كودن يمكن حضرك أو سوق ريس المسود دفاع سوى قبيلة مكت يا وحكوا تعذك يمكن ذاك المسود دفاع سوى قصور سوى قبيلة ماذا قبيلة كودا وأنا ملسا كوب ببنين بع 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 أقول لين ما نا نو شيء جي ستة إنه إنه كوب صيع مكوي قبيلة ما تقارن هذا ماذا نقول وحكوا رينا يا ذيك ما محيط بعده كودا تبع حيط قال لهم سوق ريس يا دفاع سوى نن دن ومسؤول بدفاعه شعبك الدفاع طالك شعبك هو حلقو سمين يدفاع لكن نن دن ومسؤول وما الفرد يا أي الله ده ودفاع يا قبيلة نفوت حسد بشكل سهل يا مركا والله يا لو نصف هني هدي أي نصف هني نمال كمان تدي كري دوات تون اسمه هاي نو إن سومال كل قبيلة بقوطي سومال كلا أو مركز وشذاب حويان ودبر كايلة ودي سدان أدوح من شكوري يا واقبيالة وحد قفك لو جوابي سوا قبيالة وحد كوجب يا واقبيالة يعني رسا دي أنا قبيالة دي نودن بره إن هجاج اللي هنا تقومن وهجاج تنا إن نقول هين ودن دين راع الله شعب كذي يجو سرعان ودن تود أيه أنا يوم بره ودن تود دوس بالله لكن وحد إنه ودوالي إنه ودريني يا واقبيالة أمرن أمرن يعني دبريان وان كواي وحن ستر مفارح وهاي إن أنت أمر نيم مال هادي وحن كقول لبض لقط سكون فطاي وان كواي بريها بكوستة ما تغنى حليمو يمكن ما كفارح وهاي لا لو هي قبل جوده هو ذيك بحن ووحني ووحني ما تقص عكيم سقور ينور ممكن يركع هي رنتي لا سو تاجن نار المرات نار ذي هاد تغنى المرات نار ذي هاد تغنى المرات ويقول عم فهمت وحدوني يعني الله تاسي قارب كود عيد الله تاسي إلهي وننقصي إلهي وذا وين واحد كدو عيسى إلهي وننقص إلهي وننقص قرية نقص إلهي وننقص ويدو عيسى أمين ورد يا أمين ويدو عيسى يعني فارح فارح لنا هلو أي يدو عيني يعني قرق يقصو قرية يعني بلنبالية ويهو تشيع وكلنا دين عاي إريد كلنا دين عاي إريد أي دنيا يا مرحا ده ده إن هذا لو محا بريان بانكواي محا قرية فارح بادش يا ده ور بايا يا ور كي يقصوا الرئيساسي ور كمحمد عبريها عبريها وقوي بريها ور كأجي وعاش هذه ومهي مهنا هي يا ده ونك سوا عاوي سوا سوا عاوي يا يا ساق بين أنت ما هو سوا عي عوي سوا عسان سب رايف ذا مو غري صنيع وبريه هو وياه وحدونا يعني سب رايف ذا هو غري سوا هو يديه بالبريه وحكون عي لدو مت بريه يا برور ما هي نجارسي بس إنك يالف كده فرح مش سوا قالوا برور وها بونت هاي أو كلا هذا فرح مش سوا قالوا برور وها بونت أو كلا برور ريوي هاي ويا أنا كروف روني كسر عيا ويا واتسكيل فرح ما نانجرن ما نانجرن أمفرن إني وحلين ما نانجرن شيخ الكل يعد بكو سلام يا عبد الرشيد أدبكو سلامي ورال وسودو سودة دوا دمانتين بقى and شو جاب روح البدن ل سودو ويني ما عرفتان حد يبلو من سيلينك يدوينه وكو ساعدها أنا كل ما أرتم كي قاعدة أي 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 بهالكيان and والله هذا إنك سوق أبتو أودا كبحية عطر محمانة ينفعني إنك سوق من لها لكن سأن أودا كبحية عطكنو ويجو حمانة يا مركب مسوق من كريورا لو أدي
اللي قلنا اياه. تاري النمو دي ونكون نقضيها هوقي وين ايي يلا شو عمرو وحبايي قدم بيي نعمرن نعمرن ما حتري تاري النمو دي ونكون نقضيها ممال قلي سدام انا ممال قلي يا ديدا الى وحا اوغو دارو تقانا ديدا الى وحا اوغو دارو تقانا فرح مالقين ربا ورح تبني لما اتشون اتشون مكو لهاس متقانا مكو مالقين ويلا كبعد يصوى ذا مكو صوى لحميني اتشون با اتشون با وحو صوى ذا هاس مالجرينا ايو صوى ذا يمكن كو صالح مانيا ما عادش انا طور يا سيدي شوردي دي قايبي قايبي هي حرسن طيب انتوره والله يا شوردي دي قايبي حرسن طيب انتوره يا ور هذا مال قلن هدي عد مال قلن يا اتشوم با وحن كوغوري صوده هسه هسه بو صوده رجل مال قلن يا دن وصل حميه هر ترى ابو سوده ما فهمت الا اذا كو مال قليه ايا لكن سانو كو وح مال قليه ما هي الا هي وحيد المال قليه الا هي اذا سخروا الا هي كوين واحد كاي وحيد المال قليه هذه سخروا يا كوبتن كوبتن هبي وناكسن كدا هبي وناكسن كويرا وفهمت كل ما نن ما القلين وباهن حتى نركو ديكر بايكو كع ديكر عادي أيو كع أنا ما تي سوا حي توي يعني سكر تعرك أي تكتة مركان كل ما القلين متشعلي ما تي متشعلي ولا لو متشعلي والله بالله قلب الدع يلا فتا و ما القلين وحلي رضوا حتى نركو حنا ثان ديك أيو كع حلا ما القلين يوم حلا ما القلين بلا إذن ما القشط أنا جواب حنا ما القلين يا سوي انا بسنكي الفك بسنكي الفك ام امرني هذا المغلو هاي يورا ايه دي هذا المغلو وحوالي مال قلنا يابا ديكر باي وكعاب كوغور دعار باي يشا كاستر باي يشا بلاي اي وكعاد عن عن باي وكعا ساسا تشكورني عن عنا ما اركي كراو نم باس لو دا كود غعما كوسيت يا او غاتشونا يا اي مدون انو كسا غران ما غاتشان او دي تبر وحينا كمر يا ود بام هيا غاتشو الى هي وا سو ديسه
إنه يعاوي إن شاء الله هدي له عير هذا yeah. Well, thank you, Alagari. I got a fit key. It's got into the Alagari. I got it all for the Gurayo Tacadino Alagaps. Music no la chute, or the sala of the Rahayam bed. Yeah, kind of one of them high to it. Ah, so we're going to call him a Gadamat. Fit key now. You're going to be sort of out of the soo da maydaan shaqadu ka soo raaxaan gabadhida soo kaxaystaan daaqadaha intay dejistaa music yar oo maskaxda u dejinaya shaqaan imada xasaa ruuxaan balaayay damacsan waxay damacsan yaa marka den walaal salaam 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 inta salaam tiin ka gaadhay adi aad baan igu wadaa salaam iyo dhammaan tiimba meel kasta iyo mar walba iga daawanaysaan ba love you guys wixii kaftan ahaa kaftan bay ahayd wixii kaftan ahaa kaftan bay ahayd ammaan aa u qaadanina qaldaan waan soo ducaynaynaa ilaahay ka soo furfuro dhammaan tiinna aad iyo aad baan igu wadaa salaamayaa laakiinse mid baan kiiga tagayaa cay iyo xumaan iyo xumaan soo kordhiso wallaahi billaahi tacaldoon mataqaanaa kuwa u doodaya cayda iyo xumaanta ay iska daayaan bikaase xumaan soo kordhinayso ino adoo og qofka in laga qaldan yahay haddana adiga xumaanaad samaynaysid waxba say uma soo kordhinayso isaga way sii dhaawacaysaa un fahamsa marka waxa loo baahan yahay akhlaaq iyo edab fiican baa loo baahan yahay waxa qaldan oo reer way qaldan yihiin qofka khaldamay horeer uu khaldan yahay laakiinse inagu adigu inaa khald sii muujisaan kale oo dadkii sii caydaan oo xumaan iyo balaayo kale a sii create garaysaan looma baahna mabaate khaldanna wuxuu u baahan yahay akhlaaq wanaagsan edab wanaagsan iyo in si saamiya oo qurux badan loogu hadlo oo loogu doodo ayuu leeyahay yacnii qofka khaldan mar walbuu khaldan yahay cayad caydana qofkii ma soo hagaajinayso yacnii xun bay sii kale fogaynaysaa laga yaabaa banaankuna oo qof oo wanaagsan oo yacnii kiiskiisa si wanaagsan uga hadli lahaa markay arkaan cayada iyo xumaanta dhacaysa inay isbedelaanba iyagiina sii xumaadaan laga yaabaa marka kuleen sheekhad ma ihi ilaahay sheekha inaga wada dhigo dhammaanteenba laakiinse sida wanaagsan oo ugu quman ee ugu qurxi badan leh waxa weeyaan inaa wanaag ka talisaan yaa wanaag inaa ka talisaan maa huranay huranay xaafadda waan kusiis adaa hadda xaafadda tagay imka xaafadda tago telefoonka jaajka dee ma kusii yaan kula soo hadlaya xabiit ayaan kula soo hadlaya marka igu afrig waxaad haysayba markaas igu afrig insha allah haddii laha yiraahdo yaa ha Have a next.